هلا هلا السلام عليكم خيري بروق المرشينة وفي عبسية بسول وادا قيبتي شناد إيش كذي تعال كل يوم ما وحين عمر يسي إذا نوا و أنا شقة قبل أبي دكان كنور إذا أو بال كنيك تاجن أو أن موجودي أن بدا أتلانتيكا أو سدا أوسو سلعدي أو ما كفر لسي بيير ير مال والبا أن إسقي يدبا قرمع العد بحنا يعني يسراول تشينسا way garmadoodi sida shux iyo shashashashash u siisay halkaas inoo maraysay aan dukaankii baa la xiray aan saacad breega ay qaateen dukaankii baa la xiray inankii kalena uu soo joon gareeyay waa la fadhay wada fariistay qadadii bay madibadii baastada iyo salad ku jiray bay isu dhiib dhiibeen falay ba xogaa ka gurtay intii ay maaragtay marba in yar xabad baasta ku panay pasta baastadu waxay baastadan aan panay la yiraahdo mid walba markuu fargeetada ku yarmuto ay siirada wadaano hoosta qoodhayska yar eegan si fiican bay isu dhegeysteen waxyaaba badan bay isweydiiyeen saddexdooduba iska kaftan sheeka yaroo iska gaaban oo iska kaftan kaftan markay qadadii dhammaysteen inankii u shaqeynayay inankii kale Austin markiiba dukaankii buu furay waayo customers baa banaanka soo istaagay dad doonaya inay wax iibsadaan noona alaabtii ayuu gudaha kula guray Noor kasu kala soo dhameeyay palkonigii dabadeedna markiiba wuxuu bilaabay gloveskii inuu gashado kitchenka oo uu weelkii mayro markaasay ku tidhi no ha samaynin ana maydiya kasu ku yiri maya hadaad qaday siisay waxa layga baahanyay aniguna markaa inaan weelka xalo noqon mayso inaad cuntadii noo karisid haddana aad weliba u noqotid kitchenkii oo aad maaragtay hawshii oo dhammay adiga kugu dhacdo bas way u ogolaatay weelkii buu meedhay markuu weelkii meedhayna shaqadiisii buu kusoo noqday galabtii markii la gaaray adigu lixdiiyo barkii meelaha ayuu shaqadii dhameeyey deetana xafiiskeedii intuu kusoo garaacay ayuu ku yiri shaqadii waan dhameeyey walow ay isar arkayeen oo marba ay soo yara agmaraysay oo yara khaawisaysay waxay si fiican hadalay isweydaarsadaan ugu dambeysay markii ay kitchenka ku kala dhammaadeen ee waalkii xalay dabadeetana markuu shaqadii dhammaystay ayuu albaabka kusoo garaacay xafiiska markaasuu ku yiri I think waxa la gaadhay waxaanu malaynaya in la gaadhay waqtigii aan shaqadayda dhammayn lahaa aad iyo aad baad mahadsan tahay markaasay ku tiri allah durba miyaa la gaadhay way soo yara dhaqaaqday oo waxay timi meeshii uu dunyaha ku sameynayay oo waxay egtay shaqadiisiba yara egtay moogtahay waxaa looga baahnaa 8 saacadood inuu sameeyo ilaa 12 duunyadoo yaryar marka waxay aragtay meeshii loogu talagalay oo buuxda iyo mid kaloo buuxda iyaduna madiibad sidii container weyn oo kale oo buuxa iyo mid kaloo ag yaalla markaasay yaabtay ku tiri imse duunyood baad samaysay markaasuu yidhi I think waxaan umaleynayaa 20 inaan sameeyey way yaabtay waxay ku tiri oo laba jibaar baad ka dhigtay intii loogu talagalay markaasuu iska yaro qoslay way yaabtay moogtahay way yaabtay ninku fariidsanaayo karti badanaayo dhaqso badanaayo ragnimo badanaa bay hoosta iska tiri moogtahay dabadeetana way u mahadnaqday noo wuu dhaqaaqay markaa coastalku agmaraya moogtahay badiiba xaggaa ka xigto wada dheer oo badda barbar qararta ayuu usii qaatay doontiisii markaa sidii ilmo yar ayuu marmar doonayaa inuu faranfardeeyo moogtahay farxad inuu soo nabad gaadhay gabadhii dee fariinta uu ka helay aad moodaysa fariinteedu inay isaga toos ugu socotay in uu nabadgelyo yimi in uu iyadii helay in uu maanta maaragtay la shaqeynayo in uu weliba ay dee labadaba xoogaa aada moodo in ay isugu yara dhacsan tahay ma garata you can tell them aad garan karaysaa qofka aad isleedahay uu kula hayaa ma garata farxad aad iyo aad buu faraxsan yahay doontiisii buu soo gaadhay markuu doontiisii yimi ayuu iska maydhay meelaha doonyuhu ma ka xilayeen eri gooniyo marka ay meel kusoo xirto meelo gooniyo lagu maydho baa jirta oo doonyaha ka dhexeeya
gudaha galay tuwaalkiisii uu soo qaatay saabuuntiisii wixiisii markaa meesha lagu maydhaa dusha way ka furan tahay oo waxna ka wanaagsan marka aad meel dusha ka furan ku maydhanaysa marka erkiyo rux badan badiyo maaragtay de udgoonkeedii kuusoo urayo iyo butaacadeedii aad halkaa ka maqlaysid oo marba maaragtay kusoo dhacaysa gidaarka meesha uu ku meydhanayo marka wuxuu bilaabay maaragtay inuu heeso luuqadii uu ku koray afka Scandinavianka uu ku heeso markuu qubayskiisii dhamaystay ayuu isaga oo dee weli faraxsan kusoo noqday doonidiisii bijaamadiisii buu iska gashaday dharkiisii guri ku jooga computerkiisii buu markaa lasoo baxay halka the deck of the boat doonta meesheeda sare iska balconiga brendahoo kale ah oo miis yaroo laabma iyoba gudaha ugu jiray uu soo qaatay iyo kursi yaroo laabma uu soo dhigtay meeshiio markaa emailskiisii wixiisii buu adigu yara eeg eegtay newsku yara eeg eegay oo adduunka waxa ka dhacaya xoogaa kadibna social mediahii buu yara eegay marka waxay soo gelisay iyada oo halkunigii taaganoo timihii intay ka furtay ponytailkii bashii ugu xidhnay maradii ugu xidhnay intay ka furtay badii marba markay soo butaacdo iyo maaragtay neecawdeedii ay timiheedii marba sidaa u kala firdhinayaan oo ay iyaduna aanay iska qabanayn timaha ee ay isku sii daysay oo ay marba sidaa isugu hagoogayaan timaheedii marna sidii daah sidaa loo kala fayday ay marna sidaa u cararayaan marna sidaa usoo huwanayaan oo ilaa iyo wejigeed iyo meel walba qarinayaan marka waa 10 daqiiqo rag markiiba dhammaanaya markaasuu intuu yaro qos lagu xornayaa wow I can't believe maanta inaan halkaa la taagnaa maanta the woman of my dreams gabadhaan halkaa usoo maray weligii qalbiga kala socday qalbiga ka rajaynayay uu siraqan jiirinaya I can't believe his de wuxuu rumaysan layahay nasiibkiisa nasiibkiisa marmarka qaarkood ba dee wax waliba ay isku beegmaan moogta qushuuc badan baa markaa noo wejigiisa iyo qalbigiisa iyo intaba ka muuqdo xoogaa markuu adigu cabaar iska eegaygay social mediahii ayuu isaguna sidii sameeyey markaasuu tripod yar intuu soo qaato telefoonkiisii ku xidhay ayuu intuu miiskii saaray ayuu xaggii balconiga u dhaqaaqo isna balconigii sidaa u qabsadayo isagoo sii jeeda cabaar uu badda daawanaya iska yara duuba markaasuu intuu instagramkiisii soo geliyay buu wuxuu ku dul qoray Rachel. Dabeetana computerkiisii intuu qaatay buu gudaha ku noqday sariirtiisii buu iska galay xoogaa markuu sariirtii ku jiifsaday buu dee reflection dib u raacay maalintiisii oo marba kusoo xusuustaa markay balconiga fadhiyeen iyo say yara qoslayeen iyo qoodha iska yara eegayeen maaragtay qosolkii yaraa ee dad banaa quruxdeedii qosolkeedii qoorteeda quruxda badanee marba ay markay dhinacnimax sidaa ugu soo eegeyso he's very very happy de waad garanaysaan markaa jacayl kugu cusub yahay it's a feeling waa dareen aan dareenada kale lamid ahayn oo aad iyo aad u qurux badan dhanka kalena Nuur iyaduna intay soo meydhatay oo roob cad soo xidhatay roob cad oo kuwan tuwaalada ka samaysan roobka sidaa loo xidho oo timihiina ay kusoo maratay tuwaal cad iyaduna balconiga soo istaagtay oo waxay dib usoo xusuusatay markuu halkan taagnaa Noah ee labadaba biyihii sidaa u saaqeen
maartay ay wajoodi garabkoodi iyo wax walba ku duuleen aan waxay markaa intay indhahaas ku qabto ay marba dib u yara tixraacaysa u raacaysa marku halkan la taagna hoostay markaa iska oranaysa qofkani xuquuqiin tolol farrinteedii baa gaadhay. There's something mysterious about this man. Yeah. I'm not sure if I'm unusual. I'm not sure if I'm unusual. Yeah. I'm not sure if I'm unusual. Because I'm not sure if I'm unusual. I'm not sure if I'm unusual. I'm not sure if I'm unusual. Exactly. At curiosity, exactly. Sidi at qalbiga paise qofki at sawirin jirte qaabkiisa wajigiisa qosolkiisa indhihiisa eegmadiisa actionskiisoo dhan wax walba fariidnimadiisa raganimadeeda ka muuqata qotankiisa quruxda badan ya gacantiisu laba gabcooda waaweyn forearmskiisu labadaydanoo laysku daray bay leeyihiin beautiful ordero qotan weyno raganimo ninnimo oo dhan baa ka muuqata the man of our dreams is it possible bay soconaysaa talo suurtagal miyay tahay yaa inuu isagii yahay markaas sidirka eegaysaayo ilaahay u mahadnaqaysa ilaahay intuu yahay kii fariinteeda helay ii haddaan ahaynba waxaan dareemayaa inaad ii soo dirtay qofkii aan weligay ku riyoonayay qalbigayga xadantaynayay naftaydu iyo qalbigaygu ay u yeelayeen mar walba kasay indhahaas ku qabanaysaayo sidii mahadnaq oo kale udahay ku noqonaysaayo bajaamadeedii bay iyadna iska xidhanaysaayo sariirtii bay tegaysaayo sariirteedii bay beautiful bedroom and glass wayn oo badda eegaya xagga gidaarkaasoo dhamma waa glass inta sare oo dhamma waa glass inta hoose unbaa gidaar ah deetana dusha sare laba meelood oo daaqado yaryar oo dhuudhuuban oo furan waxay jeceshahay inay maqasho sanqadha badda inay maqashay jeceshahay marka way u furan yihiin labadaas daahyo cadcad baa markaa oo khafiifa baa ugu xidhano daahyadii baa marba inay cawdu sidaa u yara kala kaxkaxaynaysaa aad moodaa inay heesayaa piano kale sidii piano oo kale ee daahyadii marba sidaa orodayaan sariirteedii bay iska jiiftaan haddiibaa halkaa uga muuqataa oo toos sidaa ugu eegaysaa necawdii badda iyo goonkii badda sidaa marka ugu soo dhacaya marba iyaduna waxay dib u xusuusanaysaa sidii ay isu yara daawanayeen sidii yaraydee markuu bladeka baastada u dhiibay gacanteeda sidaas usiyara taabtay gacanteeda xadantadii yarayda ay darankeeda wajigiisii quruxda badnaa qaabkiisii markaasa intay dhinacnima isu rogta way barkimadeeda saa u qabsanaysaa halkaas aynu kaga tegaynaa waxaad moodaa noa iyo nuurba inay dareemayaan haddii samir wax lagu helo ama sababka laga caliyahay adigaan ku sugayo sidaa sebi dhalaanaan nafta kugu sasabay. It's one of my favorite songs.
صالح قاسم خير يبرو غير مسكون هاي لا قيبتينا لحد هلي شو سمحوا واي مر مر كاركود مر كا هل قد كوتشرتو واحد وحياة بدل ما كاك اللوم يا شاكر يسدي يا حيدي يروح لي دي قيم هذه مسوق الدين كرتد بيكاس إنسبريشن كي معك يدي الذي يهم الذي بقى كا جعتت سن مركا بريها أساس يجي جعتت سنيد هاولو بدن أو كلام كوتشرة إن شاء الله بإذن الله كريم مسود دالية خير يبروق إن مسكون منها إن إذا كنا ده حداوننا أون إن شكوين كا معك تيون نفتح عن تي لكن مهم شيكوينك وحكو أول كاه يعني مدين سوق بنودن ينادوا الدعوة تان ومعرفتي يعني وح بلا معنى أنا قوم بسوق بيوي وحس كا نانسنس وحن سوق بيا وح شيكوين مهمة يورسيو مهمة إن معرفتي كون أكثر أنا أقول شذي إنه معرفتي هو عناتو معرفتي سبدل إيه وناق إنه هرس هذا إلى هيدا كي and then الريحة أو يدوم كنا وناجا ونلاط حكلي حنا قلنا ندت كدت كاستعماله ون وح يبدون يعني ونتقطان تسكسي جستا لا يقيت يعني تبقى خيري بروقي مش بدنا هاي هالسلوقات نقدر